safada leedahay magaalada muqdisho aan ku noolahay een maxay hadanay dagaal horta ka dhacay goojacde een waxa weeye horta aad baan ugu faraxsanahay meesha way ogeey dadka Soomaaliyeed maxay hadanay 8 bilood buu maxay hadanay hoggaamiyaha Soomaaliland ka taliya maxay hadanay aqligiisa wuxuu yahay taariikhdiisa ninkii ugu xumaa Soomaaliland soo mara een ah ku sifaysana ayaa waxa weeye maxay hadanay dad masaakiina oo waxba galabsanin oo Soomaaliyeed oo muslimina ayaa waxa weeye 8 bilood meesha ku duqeynay waxgaradka nabadoonada iyo siyaasiinta reer Muqdisho ayaa ka hadlay dagaalkii ka dhacay goojacade duuleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxa ay sheegay in dagaaladaasi laga baaqsan kariyo isla markaana ay habooneed in la ilaaliyo dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee micna darada ku daadanaya iyagoo sidoo kale sheegay in ciidamada SCC iyo kuwa Soomaaliland ay u turaan shacabka aan waxba galabsan ee maamulka lagu kor dagaalamayo siyaasiinta nabadoonada qaarkood la hadlay Shabeelle ayaa waxa ay ku taliyeen in dagaal aanu xal ahayn kaliya tabashada dhinacyada kala qabaan wada hadal lagu dhameeyo arintaas runtii aad aan uga xunnahay anagu waxa shalay meesha ka dhacay oo arin aad maaragtay dhiig badan ku daatay dhiig kasta oo ummad Soomaaliyeed dhexdeed ku daataana waxaan aaminsanahay in laga baaqso karay lagu wada xalli karay arrimaha ummada Soomaaliyeed dhexdooda ah hanaan nabdoon 30 sano iyo muddo ka dheer ayaa wadanku dagaal sokeeyo ku jiray waxaan isu dagaalaynaa farqi aan anagu abuuranay farqigaasoo mararka qaar kood qaabab jabhada u abaabulan qaab qabiil u abaabulan qaab maamul isu diidan mararka qaar kood waxaan rabnaa nidaamyada noocaas ah in dadka Soomaaliyeed ay bartaan wax dhamaanaya ma aha ummada Soomaaliyeed iyo bulsho kasta wada nooli kala aragti duunaantu waa wax dabiici ah laakiin waxaa la rabaa wax kastoo lagu kala duwan yahay in la aamino inaysan gaarsiisnayn in qof bini'aadan u dhinto waxaan ka heshii karnaa farqiga noo dhexeeya iyadoo ay noo nool yihiin wiilasheenu iyadoo hantideennu ay safe noo tahay iyadoo maxaan ku yiraahdaa dhaqaalaha iyo markasta oo colaadu ay sii kororto kala fogaansha unbaa laga dheefa iyo wiil dhinta marka waxaan ku baaqaynaa arintaas in lagu soo celiyo miiska wada hadalka waxaan bulshada reer Sool ugu baaqaynaa in wiilka dhimanayaahi uusan u dhigmin natiijada ka soo bixi doonta maxaan ku yiraahdaa dagaalka dabadiisa bulshada maamulka Soomaaliland sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa reer Sool waxbay tabanayaan waxa ay tabanayaan waxay xaq u leeyihiin in laga hadlo laga la fariisto laga qanciyo miiska wada hadalka in la isugu soo laabtaan ku baaqayna war meesha war deegaankooga uga bax oo diido cid kasti ka diiday oo waxa weeye adduunyada xitaa waxa weeye dadkii cadcadaaye maxay ahayd aanay ajaanibtii ay xitaa kolkay ka yaabeen ay ku dhahdeen war dadkan dhulkooga uga bax kii maxay ahayd aanay sidaa loo beriyay inuu maxay ahayd kolka maanta gacantii dadka masaakiinta ah lagu ciqaabo ilaahay nasri siiyay in maanta uu yiraahdo maxay ahayd xeelad baan uga baxnay isaga iyo kuwa dulleysan ee hoos joogi een horta waa ayaan dar waxaanan leeyahay war dadka Soomaali laarow maxay ahayd aanay waxa weeye dad taariikh fiican le baan ahayn dad maxay ahayd aanay waxa weeye ummada Soomaaliyeed ay waxa weeye waxyaabo badan kaga deyn jirtay baan laakiinse maanta waxa weeye dulligii iyo hoggaankii xumaaye Muuse Biixi ee taariikhda xumaaba inaga soo daahiray war waxaan leeyahay mar labaad inaan maxay ahayd aanaynan ciqaabi inagu dhicin waxaan oran lahaa caruurtiina meesha mar kale ku soo celinina waxa weeye maxay ahayd aanay inta hadhayna ee waxa weeye gacan libaax ay waxa weeye dhalinyartii maxay ahayd aanay cadawga maxay ahayd Muuse Biixi xanuunkiisa ka kacday ay waxa weeye ay iyaguna dhibaato hor la ka bilaabayaan intaas gurmad iniga baahmaan oran lahaa may waxaan ku talin lahaa maxay ahayd aanay horta waxa weeye maxay ahayd aanay gobolada SSC la yiraahdo iyagu way tageen oo waxa weeye wayna tashadeen waa dad Soomaaliyeed cad ninka maxay ahayd aanay mujaahidka aqaliga xunlaana way ka tashadeen waxa weeye maxay ahayd aanay war inta xundurta ku jirta ee waxa weeye maxay ahayd aanay maanta iyaguna dagaalku ka dhex bilaabay ee waxa weeye dhalinyarta ay jabhadi ay ku jiraan buurta gacan libaax intaasi talay u baahan tahay dadka aqaliga u saaxiibka ee wanaagsan ee wax kala garanay ayayna maxay ahayd talo uga baahan tahay wad ogtiin Muuse Biixi culimowdiinkii uu ka xishoon waayay Soomaaliyeed ee dhulka ku noola dhaqankii Soomaaliyeed ee meesha ku noola uu ka xishoon waayay hooyooyinkii hablihii ku xishoon waayay maxay ahayd ina baanda ugu dambeysay ogeydeen maxay ahayd shalay in wajale laga soo qafashay iyadoo dhulkeegii hooyo ku soo socota dhalinyaradii ku xishoon waayay wad ogtiin dhalinyarada Soomaaliland kii hadlaba waxa weeye xafsi baa loo tabcaabaya iyo qof Soomaaliyeed oo dhalinyarta Soomaaliyeed kii tagay meesha waxa weeye dadkiisa Soomaaliyeed soo buuqatay ilaahdaba aqliga Muuse horta waa kaas waxaan ka sugnayna ma jiro oo wanaagi waxaan ku talin lahaa waliba dadka gobolada galbeedka ee Awdal iyo Salal iyo Gabeel dadka ka soo jeedayna waxaan oran lahaa warqoriga qaata oo hambada xun ee hadhay maxay ahayd inay dulleysan iska dulqaada intaa kolka laga soo guuro waxaan dadka waxgaradkeena soo sheegay kula talin lahaa
إن محيا هيدانا وروحه وين جرمد أي جرمد أيو كعان أي وحه وين هم بده هدي أي بدباديان هم بده هدي أي بدباديان تحسن كتلين له. ديجانا دع قبل كسول أيام مدوين كم بوحه اسكو هستي عيدم هذا السومال لاني عيدم هذا إس سي أو يجو شغي إلا وصل دولين الكوضة معنا جوج عدي أو مدة قعنت كوه هي عيدم هذا السومال لانه قصار عيدم كوضة دجال هذا والله بده عيدم كده حمري هالكاسي. إنك السومال لان أي شيء تين حيلات دجال يجو بحين ديجانا ده لا يقبض صدي. أنكو دادن شبه لتي في مقدشو.